ayaa imisa ogol in uu noqdo maxamed axmed warsame maayirka degmada buurama xildhibaanada golaha deegaanka degmada buurama ayaa maayir iyo ku-xigeen u doortay maxamed baradhe iyo yaasiin dahey oo ah xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee wadani koromka ay xildhibaanada golaha deegaanka buurama ay ku doorteen maayir maxamed baradhe iyo ku-xigeenka yaasiin dahey ayaa ka dhacay hoolka dowladda hoose ee degmada buurama codaynta duqa cusub ee degmada buurama ayaa waxaa doortay 7 xildhibaan oo soo xaadiray koromka oo saaka furmay guddoomiyaha gobolka awdal oo goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa furay koromka degmada buurama waxaa jooga fadhigan kal fadhigan 7 xildhibaan 7 waxay u codeeyeen maxamed axmed warsame inuu noqdo maayirka degmada buurama sidaasoo kale waxaa ku guuleystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada buurama yaasiin daheeye isma ooman ayaa mar sharaf ka soo qayb galay guddoomiye ugu horeeyo nin walba martabadiisaan ku salaamayaa waxaan u mahadcelinayaa ilaahay ta koowaad marka labaad waxaa jira dadkii inay dadku nagu aaminaan markaan isku soo taagnay inaan xildhibaano noqono degmada cidda nagu aamintay ee mas-uuliyadda noo dooratayna waan mar labaad u mahadcelinayaa waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada buurama inay noo gartaan inaan xilkii aan isku soo taagnay iyaguna ay noogu doortaan inaan noqono hoggaankii degmada buurama waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan waan ogahay 13 xildhibaan ee soo baxay dad aad ugu kalsoonahay weeye dad ay ka go'an tahay weeye degmada inay wax loo qabto iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican waxaa mahadda labaad iska leh dadweynihiina soo doortay mar saddexaadna xildhibaanadii noo cumaamaday inaanu hogaamino degmada 5 sano ee soo socota kolley waxay noo taallo waddo dheer insha allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadi lahayn waxaa 13 xildhibaanba waa walaalahay inta maqan iyo inta joogtaba shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada buurama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta buurama maanta uma baahna cid u abtirisa waxay u baahan tahay cid wax u qabata insha allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13 xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa waanad mahadsan tihiin ducuun baan idinka baahannahay hawshaas way naga dhammaatay waxaynu hambalyaynaynaa maayirkeenna cusub maxamed axmed waxaynu hambalyaynaynaa maayir ku-xigeenkeenna mr romane waxaynu leenahay ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey intay naga maqanay intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa tawfiiq wanaagsan isku duubni iyo magaalada inaynu wada shaqayno yaqiinteennu waxa weeye inaynu buurama wada shaqayno insha allah inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale naga maqnaana waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaganay weliba waanu idin soo dhoweynaynaa master maxamed maanta xil baa daa ku fuulay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagaba waxaanu idin leenahay waa cabdiqani maxamuud star tv magaalada buurama hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.